فاينلي يرى هذا صحابي على ذا يستير انترنت كي وحبان تكون هاجا جينا دور مرة قوى يقرى على هذا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي الغالية سودو هذا إن شاء الله ودي له إدمو وعن ربا ما أرك ما هو إن أركيسان يعني قرال كما يشكو قراني إنك له لكن إن شاء الله ودي له إدمو حانسكو داي دونا إن لبقض بإن كهذا إن شاء الله هدو حان كابريد كري دونا دور شدو ودن كمريك إنك دي له إدمو رنتي دور شدو ودن كمريك إنكو حمريسا ميل حساسية ورنتي أن لا أقول نولي qofkii kan noqolaha madaxweynaha wadanka Mareykanka kan noqolaha laakiin sida loo badinayo waxa ku soo bixi doona insha Allah hadii ilaahay demokraatiska oo aha cid aanaga favorable ka noqday ama aan rabnay ama anaga noo roonayd san isleen qof labadooda cidna si toos ah noogu maroono oo ma dhin karno kana noo fiican ama kana noo fiican ma dhin karno oo qolo walba in aqoodooyinkooda marka la fiiriyo ama macnaheedu waxa la mabaadiida xisbiyadooda ay ku dhiseen marka la fiiriyo wax badan ayay macnaheedu maxal lahayay ayay anaga nooga soo horjeedaan ama macnaheedu maxal lahayay anaga hadii aan dad muslimiina nahay iyagu aan isaga hormaanina laakiin marka la fiiriyo immigration ka oo aan runtii ka hadalna anagu ama dadka Soomaaliyeed arin ay aad u xiseenayaan marka la fiiriyo aad waxa favorable waa anaga noo wanaagsan dhinacaas marka la fiiriyo democratic-ka runtii wali xaaladu meel adag ayay mareysa een goboladii la isku heesto wali waa sidoodii inkasta oo macnaheedu maxal lahayay ay ku horeeyaan ama ay tahay calaashaan rajada ugu badan ay leeyihiin qolada demokraatiska iyo Joe Biden gobolada la isku heesto intooda badan marka hore waxa la tiriyay codadkii maalintii election date-ka la qabtay ama macnaheedu maxal lahayay codbixiyaashii codeeyay maalintii election date-ka markii la tiriyay goboladaas marka waxaa ku horeeya marka la fiiriyo maalintii ugu horeysay ee la codeeyay marka la fiiriyo waxaa ku horeeya Republican-ka ayaa ugu horeeyay intooda badan marka la fiiriyo Georgia marka la fiiriyo North Carolina marka la fiiriyo Pennsylvania goboladaas waxaa ku horeeya codadkii maalin la tiriyay ama la qabtay maalinta codbixinta marka la fiiriyo waxaa ku horeeya Donald Trump ayaa ku horeeya laakiin sida labadii maalin ee la soo dhaafay daraasadda iyo wax lagu ogaaday waxaa imaanaya codad lagu soo diray boostada lagu soo diray dhammaan codadka boostada lagu soo diray intooda badan dhammaan dhihin 78% waxaa lahaa leeyahay ninka kasoo horjeeda hadda waxaa jira gobol oo hoggaaminaya harto waxa u dhiman bas inuu helo electoral college inuu ka helo lix cod inuu ka helo bisaa u hartay wuxuuna hoggaaminayaa gobol ama state lix cod leh oo electoral college ah waxaa laga yaabaa inaad la yaabto marka aan ku yiraahdo gobol dhan ayaa wuxuu leeyahay lix cod electoral college-ka ayaa macnaha state-ku waxay leeyihiin macnaha maxaa la electoral number of electoral colleges oo kala duwan ama tirooyin kala duwan ayay leeyihiin tusaale oo kale Texas wuxuu leeyahay tirade ayuu leeyahay waxaa loo fiiriyaa calashaan ama macnaha maxaa loo fiiriyay markii la siinayo codadkaas inta dadkoodu u leegyahay ama population inta loo leegyahay ayaa loo fiiriyay marka sidaa ayay ku base gareeyeen marka ninka la tartamaya Donald Trump hadda oo la yiraahdo Joe Biden waxaa ka dhiman bis lix cod hadduu helo wuxuu helayaa aqlabiyadda ayuu helayaa electoral college-ka waxaana weeyaan 207 dhammaantood electoral college-ka Mareykanku waxa weeyaan 538 marka labo loo qaybiyo waa 268 iyo 268 marka hal xab waa cod dheeri marka cod dheeri ayaa lagu guuleystaa doorashada wadanka Mareykanka asxaabi insha Allah hadii aad muxaadiisu sheegi doontaan horta hadii cod ku fiican yahay waayo waxbaan hagaajiyay okay ma sha Allah haddii maqashiin oo aragtiin waa sii wadeynaa insha Allah hadii aad okay marka insha Allah hadii ilaahay masxaabay waxaan rabnaa inaan arrimahaas ka fargareyno hadii ilaahay idmo waxa jira marka ayadoo lagu dhaw yahay in codkii ama lagu dhawaaqo madaxweynaha wadanka Mareykanka maxaan ka fili karnaa horta dadka qaar waxa u maleysaa in
علشان ay wax kasta ka fili karaan een Joe Biden oo wax walba himilo weyn noloshooda oo dhan waxay u maleeyaan inay wax iska bedeli doonto dadka aad iyo aad u xiseena laakiin waxa muhiim ah inaad ogaato waxa aad ka filan kareyso iyo adigu xitaa hadii aad u aad fursad yahasho oo macnaheedu maxaa la fursad lagu siiyo adiga maxaa laga rabaa okay waxa jira dhalinyaro badan oo ku guuleysatay lottery 2021 ku guuleysatay kuwa 2020 ku guuleysatay kuwa 2019 ku guuleysatay een intaasoo dhani een qarkood lama soo qaadin ayadoo loo fiirinayo passport Soomaaliya ku xareysteen ayagoo loo fiirinayo waxyaabo kala duwan ayadoo een calaashan lagu cilaadeenayo iyagoo fiisi heesta qarkood ayaa calaashan aan la soo qaadin ku waxa jira 2018kii iyo macnaheedu maxaa la 17kii oo aan la soo qaadin dad qaxooti oo waxa jira fiisiyaal heystay oo macnaha laga horstaagay inay waddanka Mareykanka imaadaan dad waxa jira loo dacwooday oo fiisiyaashii la siiyay oo processku meel fiican u maray marka horta madaxweynaha Mareykanka maxaan ka fili karnaa Joe Biden hadduu madaxweynaha Mareykanka noqdo maxaan ka fili karnaa maxaanse ka fili karnaa Donald Trump hadii uu kusoo noqdo horta way yar tahay possibility uu kusoo noqon karo waayo codadka xitaa marka la fiiriyo maalinba maalinta ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeysa ama waqtiba waqtiga ka dambeeya waxaa soo badanaya codadka uu leeyahay ninka la yiraahdo Joe Biden oo calaashan percentage ka la fiirinayo hadda dad online ka fiiriso oo tiraahdo US election live hadii aad tiraahdo waxaad arkaysaa hadduu ahaa awel 49.7 hadii uu ahaa wuxuu soo noqonayaa 49.8 ayuu soo noqonayaa kor ayuu soo kacayaa Joe Biden marka waxay u egtahay xitaa gobollada la yiraahdo wing states ka la yiraahdo oo lagu tilmaamo xitaa gobollada ama states-ka Republican-ka inuu xitaa kasoo dul maraayo ayaad u maleysaa waxaana leeyahay xitaa Trent waxaa lagu bilaabay meelihii Republican-ku ay ku xoogganaayeen gobolladaas horta gobollada qaar waa lagu kala baxay qaarna waxaa leeyahay dib u tiran ayuu codsan doonaa laakiin xitaa hadduu codsado waxay u badan tahay in macnaha maxaa lahaa uu jar ka sii laalaado okay haddii aan ku noqono tan kale macnaha maxaa lahaa maxaan ka fili karnaa hadduu xitaa isagu soo noqdo isagu hadduu soo noqdo runtii waxaan ka fili karnaa in ila doorasho dambe sooma noqonaayo inuu sharciyadii sii adkeeyo in macnaha maxaa lahaa runtii way yartahay rajada laga leeyahay inkastoo ay dowladaha qaar si gooni ula xaajoonayaan oo macnaha maxaa lahaa dadaal badan oo diblomaasiyadeed ay ku bixinayaan laakiin dowladdeena Soomaaliya kama muuqato laakiin dowlado badan waxaa jira dadaal diblomaasiyadeed ku muujiyay wax badan oo Mareykanku ka rabay fuliyay inkastoo aysan waxyaabaha qaar oo Donald Trump oo dowladaha ka rabo in la fuliyo aysan ahayn tusaale oo kale Suudaan oo kale liiska waa laga saaray laakiin waxaa lagu cadaadiyay inay xiriir diblomaasiyadeed la sameysato Israa'iil ay la sameysato wixii Mareykanku markaas rabana ay iyadu qaadato Ciraaq oo kale waa laga saaray sababta looga saarin waxay ciidamada ka jooga dad badan oo la shaqeeya jooga dadkii ciidamadii ka cararay marka oo calaashan wax la shaqeeyo ciraaqiyiinta wax la shaqeeyo ayuu weynaa waayo waxyaabaha dadka loogu imaado loogu ogolaado in Mareykanka imaadaan Ciraaq ciraaqiyiinta waxa kamid ah inay la shaqeeyeen okay marka Donald Trump wax badan oo isbeddel ah runtii kama filanayno isbeddel kaliya ka filanayno waxa waa wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada Soomaaliya kasoo saari doono ciidamada Mareykanka jooga Soomaaliya inuu soo saari doono waa qodobka kaliya ee laga filanayo haddii la isdhigi karo wuu samayn doonaa wax kale oo isbeddela lagama filan doono maalgelin uu Soomaaliya maalgashada kama filanayno ilaa Soomaaliyana wadamada kale intaan isaga soo tagno kama filanayno in macnaha maxaa lahaa Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed uu la sameysto waxaasoo dhan kama filanayno laakiin waxaan kaliya waxaa loogyahay inuu ciidamada kasoo saari doono iyadoo faa'iido waaye oo macnaha maxaa la in ciidamadu nagala soo baxaan oo faragelintu naga joogsato laakiin immigration-ka dhankeeda maxaan ka fili karnaa siyaasadda aan isaga tagno waayo hadda siyaasad meesha ma joogna immigration baan ka hadalnaa soomaa immigration iyadna warbixinteeda badanka iga sugtaan okay immigration ahaan wax badan oo aan ka filanayno Donald Trump ma jirto ninkan marka maxaan ka filanaynaa ninkan waxaa laga filanayaa inuu furfurnaan ayaa dadka intooda badan ay ka filanayaan runtiina way jirtaa furfurnaantu laakiin waa furfurnaan ay la socoto haddii aad adigu tilaabo qaado tusaale oo kale fiisooyin hore ayaad haysatay oo kaa dhacay oo macnaha maxaa lahaa hore ay u ahayd inaad u timaado laakiin Donald Trump iyo dowladdiisa Republican-ka ay ka hor istaageen marka waxaa lagaa rabaa adigu inaad tallaabooyin qaado inaad haddii aad qabsan karto looyaro aad looyaro qabsato oo waddanka Mareykanka oo kale dad haddii ku joogaan aad la hadasho haddii aad waddanka Mareykanka joogto aad dad u dacwoonaysay aad looyar la xiriirto tiraado dadkaygii saas ay ahaayeen dadku waxaysan ogeyn calaashan haddii tusaale oo kale D. Florian aad ku guuleysatay D. Florian markaad ku guuleysato uu kuu soo baxay foomka DS-2 ayaad buuxinaysaa qof waa dhihi kartaa Mareykanka jooga intaad foomka usoo dhiibato qof looyaru ayuu buuxiyay badanka looyarada ayaa buuxiya
DS-260 lawyer yaan dhihin laakiin immigration attorney ee leedahay waa qof immigration sharciye immigration ku taqasay ama wax badan ka shaqeynaya experience u leh en marka adigu banaanka joogtid hadii macnaha maxaa fursad ku saamaxayso aad dhaqaale leedahay oo aad wax u haysto ayaad waxaad sameyn kartaa inaad macnaha maxaa lahayay een lawyer ro dhanka immigration ka aad la xiriirto wadanka Mareykanka hadii fiisi ka dhacay saas ay ugu dhacday anuu dambiilamihi een macnaha maxaa waxaad sameyn activity ayaad la imaan kartaa mid kale waxaan idin ku dhiirigelin lahaa waxaan idin ka rabaa dhalinyarada ugu xiran dhamaantood iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo gaaro dhalinyarada Soomaaliyeed dad badan waxay aaminsan yihiin in green card lawyer-ka oo aan ka hadalno anaga YouTube channel-keena uga hadalno YouTube channel-keega iyo Facebook page-keega inta waxaan u maleynaa inaan live ka ahay I'm not sure waa markii ugu horeysay oo hal mar live ka wada noqonaayo aan isku dayay inaan live ka wada noqdo barnaamij aan yar oo aan haysto laakiin dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ama dhalinyarada badanka waxa ka dhacsan in green card lawyer-ka Donald Trump mar hore ka taqallusay maya kama uusan taqallusin runtiina iskama taqallusi karo oo macnaha maxaa la yahay kama taqallusi karo waxyaabihii oo hadda u dhaaranayay oo rabay inuu sameeyo ayay ka mid tahay tusaale kale wuxuu rabay dhowr qof ayuu wuxuu soo magacaabay maxkamadda sare ee wadanka Mareykanka ayuu wuxuu soo magacaabay dhowr qof oo asaga afkaartiisa xabaarsan ayuu soo magacaabay wuxuu sameeyey wuxuu isku dayay inuu qabsado aqlabiyadda golaha ama macnaha maxaa la baarlamaanka ama senadka inuu qabsado ayuu rabay intaas oo dhan haddii uu sameeyo wuxuu ka bedeli karay tusaale kale wuu dacweyn karaa barnaamijka wax noocaas ayuu la imaan karaa hadda haddii uu soo noqon lahaa waxaa hubaala wuu ka takhallusi karaa barnaamijkaas iyo barnaamijyo badan laakiin waxaad ogaataa barnaamijku wuxuu ku jiraa constitution-ka wadanka Mareykanka ayuu ku jiraa waa wax constitutional ah oo sharciya oo aan si sahla la isaga tuuri karin way fahamsama laakiin madaxweynaha madaxweynuhu iskama calshaan kama takhallusi karo ma iska dhihi karo calshaan waan ka saaray ama macnaha maxaa la hayay wax mar digreeto laguma saari karo digreeto qodob sharciya madaxweynuhu kuma jebi karo calshaan haddii in qodob sharciya la jebiyo ay tahay waa inay calshaan sanadka martaa sanadku ansixiyaa sanadku markuu ansixiyo kadibna madaxweynuhu saxiixaa way fahamsama sanadkana runtii aqlabiyad ku filan ma haysto oo sharci lagu jebiyo tusaale kale wuxuu u qaybsan yahay sanadku republican iyo democrats ayuu u qaybsan yahay markuu sidaa u qaybsan yahay markaa republican-ku waxa weeyaan wuxuu ka yahay umaleynayaa 50% inuu ka yahay ama 52% meelahaas ayuu ka yahay marka waxaa la rabana waa 60% in barnaamijka meesha loogu saaro barnaamijka marka waa jiraa baasaboorka soomaaliya xayiraad ayaa saaran hadda si ku meel gaara waxaan u leeyahay hadda Donald Trump iridda ayuu kasii baxayaa iridda hadduu kasii baxa kadibna markuu iridda ka baxa kadibna way qaadmaysaa insha allahu haddii ilaahay ilmo xayiraadaasu waxyaabaha uu ballan qaaday ninka la yiraahdo Joe Biden waxaa ka mid ah tusaale oo kale day one marka uu xafiiska tago inuu soo saari doono digreeto uu ku mamnuucayo ama meesha uga saarayo digreetooyinkii madaxweynihii ka horreeyey oo u arka isagu kuwa defensive oo wadanka kala qaybinayo oo adduunyadii ka xiraay okay marka way jiraysaa baaritaan dadka soomaaliyeed lagu sameeyo horan waa u jirtay waana la baaray runtii aniga baaritaan markii aan imaanayo wadanka Mareykanka sidaad ku timid dadaa yiraahda dhalinyaro anigu waxaan ku imid wadanka Mareykanka barnaamijkan greenka loo tirga ayaan ku imaaday runtiina baasaboorka soomaaliya ayaan watay wax kale ma wadan laakiin waxaa xoogoo saaciday waxbarasho wadanka dibaddiisa ayaan haystay oo macnaha maxaa la yahay dokumentiyada wadanka dibaddiisa aad ayuu fiicayn marka haddii aad haysato shahaado wadanka dibaddiisa ah ama macnaha maxaa la yahay Malaysia ka baro ama Kenya ka baro ama macnaha wadan kale oo wadanka Djibouti wax kasoo baro Ethiopia wax kasoo baro haddii aad haysato shahaadooyinka noocaasa aad iyo aad ayuu ku anfacaysaa waa inaad ka faa'iidaysataa marka fursadaad haysato dhalinyarada Soomaaliya joogta dhalinyaro badan oo xitaa waxbaran ayaa jira oo wadan kusoo baxay barnaamijkan green card lawyer-ka marka waa inaad hadda waqti yar ayaa ka haray maanta taariikhdu waxa waayaan umaleynayaa shan waaye taariikhdu maanta waxaa ku haray marka lix maalin lixdaas maalin ama baasaboor hayso ama haysan waa inaad ku yaacdiin oo aad apply garaysataan oo aad macnaha idin lacag kaa qaadi mayso haddaad arki kartaan insha allahu haddii laadmo horta channel-kayga inaad imaataan isku day haddaad facebook iga daawanaysaan dee channel-kayga imaada channel-kayga ayaa waxaa ku jira macluumaad dheeraada ku jiro laakiin ciddii aan aqoon website-ka ayaan ka hadlayaa marka haddii aad website-ka wada taqaanaan laga apply garaysto please and please ku yaaca apply garaysta lacag maaha waa barnaamij aad u fudud waa form yar oo fudud haddii aad insha allah haddii laadmo wixii intaas dhaafsiisan aad su-aalo qabtaan soo weydii channel-kayga soo raac
مركات شانل كي يسورع سيدو كان واحد سورع ذا بيج كي يسوي دي سؤال إن شاء الله ديلاد مين كستو يسنتير أنت فرصة إسكيرت هذا نوع دين كي تشوفها إن شاء الله ديلاد ما مركو حان دين شيء جاه حتى فرصة يا ذي ستة أما باسبور هيسو أما هيسن باسبور نادي فرصة يا شفت سوما عن مال أو علشان ديسيبل كريكر أو باسبور كول ديكر باسبور ما يستو منك هني كرتولة لأن يرد سوما اللي أنت قلت جيبي قد وهو أبلاي كريس كران أو حدي كران مهلي كرنا باسبور من هلي كران رنتي وهذا وحاب تجرب قفك سومالي تجو إن سومالي أنا لقمة وقوله أنا يقول سومالي عند العين عند السياسة دهان يو أنا يقول وحصودا السياسة ده أنا قلينين هذا نقفك مركو سومالي اللي عندك سويتشيدو أو سومالي تجو هذا إن أو سومالي لاندرنا إن يهي أو قف أم سومالي اللي عندك سويتشيدو يهي والحراس وما مركا explanation وين أما excuse وين هذا هي ستة قبل يجلسوا هذا باسبور هستي هذا دنيسن أنت لا لان يرد كلا سوماليات أبلاي كريستا كويا عبرامش كسوماليا هكني من ده أوكي مركو حال إذا كربا إن هذا علشان إذا كنت دارس ميسان وبرامش كفاية دي ستان أو فرصة أبور ميسات كفاية دي ستان هرت لنا عوا كحينين أو معناه حال إذا كان حمدي قلوين كان هذا صوص عضة لصادا لنا يعني ماذا لنا عوا كحينين إذا كان حمدا ندت كاسكو جنسي أما اسكو رجع يدمر كوينا علشان اسكو سكر وحصودا ويجران لكن هدنا أنا جوا حاس تد مسلمينا وكده وشكر عيالنا هاي علشان نلاقو مش كنا أيوة أما إسك جم مش كنا إنه علشان قف كله إنه جنسية رادي إنه أما معناه محلها يعني نوع أصلا إنه إنك سوى دي واحدة ديو ذكر عيسو أي معناه محلها قف البيسامين سو دهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس أي تاي أما واتقوا فينا لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة أي تاي أو قف دباتي ادوك كدعه ايسن سامينين قفكي سميه وكلي سامينين حدنا علشان ايميجريشن اهان وفرصه ابور ميسا ايميجريشن اهان وفرصه ابور ميسا ان مركو حال رابين فرصه داس ايميجريشن اهان ابور ميسا ان كفايديسنو وان سمينو علشان وحنا اللي قرب ان سمينو اوكي مركا صحابي ان شاء الله دي لان وحان سمين دونا ان وحان مركا رفيري دونا ان سؤالهن ان دب ان نفيريو ويتهي وعليكم السلام دمانتين واندين سلام ولا ليه ان شاء الله دي لان وحان ذكر ربا ان سيشار قريسان فيديو حدي اتشوكتان فيسبوك يهدا اتشوكتان ان معنا محلا مالك استواد علشان اتكو جرتان ان شاء الله دي لان بليس ان بليس حالا سي سمايو وحالو سياعو ان بإذن الله الكريم اوكي مركا صحابي ان شاء الله دي لان وحان فيري دونا وحيا بعد سوي ديني سانا دي لان كتبنا وحان اسكو داي دونا انان سؤاليه انه وحي مركز عن كجواب كران كجواب وادي فانتين سوما اوكي هال مريان وحان فيرنا يا هدي لايدمو هدينكو اقرار ليا فيسبوك وانكو سلامي اوكي وأنا كقاضي ولا ليه ولا ليه وأنا كقاضي سود وهذا غير فيسبوك ما كوب الندين لايف كوب الندين وأنا جاي لكن هذا وأنا سود وين أيا غير فيسبوك وأنا سود وين أيا أوكي مركا سؤالي هنا يا فيرنا يا دنكان معناه محلها يوتيوب كا صحرت يوتيوب كا يا معناه محلها الشدة المقت صحاب سين صفي عن كل سؤالنا أوكي محادي ويدين يصير غير في غير يوتيوب غير فيسبوك هذين كنا سؤالها ويدين فريهن إلى صعدة فيديو جي جانا إن شاء الله ديلا المقال كان سي باهية إن شاء الله ديلا إدمو ميقصع إذين تهي ميقصع إذين تهمت ويديننا وحييت تهي هدا إن شاء نأمنه نقدم تا وعاديقو لبضي دهور نمويان أوكي أوكي هل عدك هو عادي أوه ما شاء الله دي عدك عادي هاي أوكي لكن ورقد سواء ما أردنا أوكي ورقد سؤالهم بكو قرن وحواية سؤاله وحكل ورقد سكل وحكل كم قرن عن ماشة دقي وحكل قرن وح عن كله إنه لا موضوع عن كله إني محن كفيلك إحنا مدعوينا عصوي أمريكان كا محاسن لجود بون حدانا هاي سومالي أيه كو قرن وحكل كم قرن أوكي محاودي ديا أوكي أنا جو باس سومال باسبور إيميجريشن لما جو جو باسبور لما دي ده ما نبحيه وحنلاه علشان باسبور كسومال لان طرب تقطع بلاك ريس كرتها go ahead and apply أوكي واتقطع بلاك ريس كرتها محاج محاكودي عد باسبور جونية كودي ده ما جرتوا قطع بلاك ريسو باسبور كهذا يسوتو
اوكي وحنا وقاتين باسبورة صومالي مركز اللي هذلا ام سومالي هاتو ام صومالي هاتو ام بوتلان هاتو بوتلان باسبورة تعرفتين ان واتسكسم يسكتين دارتين ان اماها هاتو باسبور كجوبلان باسبور صومالي او دولة مرايكن كو اقون سنتهاي مجرتو دولت اي اقون سنتهاي دولت اي اقون سنتهاي ودولت صوماليا ان لكن باسبور اي اقون سنتهاي دولت لا اقون سنتهاي وباسبور كيد لا اقون سنين ولي مارتي ودعدي ان ميلا بدن ادويده كترسن اي كدعدي marka دولت مرايكن كو دولت وي اقون سنتهاي دولت اهان وي اقون سنتهاي وين لا شقيسا لكن باسبور كما اقون سن كما كلسونا كرنو اي لين marka بوبسيت كات فيرسو ان باسبور لكن سدا سويتهاي معنوه ما هن باسبوركي ان لغا اقبلينين ما باسبوركي امجريشن كو كا قادايان لكن ما اقون سنين مركي لين وحي وجيدان شابت كو غو دفمينو فيسا كو غو دفمينو كما سفري كريس واي فان سوما لكن باسبور هان اهان وون اقون سنين اني هو مركان ايمان اي امان ودن مرينك ايمان اي باسبورك سوماليا وتي حتى انا باسبورك سوماليا وحي استعمالا ين وقرا ان انفورميشن كي كفيريان وفيرنا ين اي دي هان يستعمالا ين مقعا ان حاجات كلها لتي ان معناها محل لها دلشاد وا غورما وحنو عاصم بالي ودينا مركي باسبوركي اللي قاب مركي واحد وقتها باسبور رد سومالي عندنا باسبور هان وما تحجل سو باسبور سومالي انت دي بدن او وتو كو يمد ومراي كان لا جوغان رغني لكن باسبور هان وكم ايمانتي اي دي هان ان بالو فيرنا سيده باسبوركا سوماليا كله ايا لو فيرنا وحال لها مقعا حاجات كلها لتي ان باس ان دلشاد وا غورما وحنو عاص ايا لغا فيرنا وقرا waa difaantay soo marka adas passport Soomaaliland ay sidoo kale heer aanu blaay okay hadii lugu passport Soomaaliya ama passport kale lugu diyana and justification ayad baa sidoo kale hadii kartaa halshan and passport Soomaaliya ma qaadan karo okay document ahaan muhrisan karo okay document ahaan muhrisan karo arina gari okay marka green card loo rigi si guud عدي سؤال يقوى ديني سام مدور شوي إنك وضعك مرايكن سؤال يقوى ديني سوي فرنتا أصحابي إن شاء الله ديلا المحن صديق دوانا إنك جوابه إن سؤالين اللي حريرة أرمهاس مركز سؤال واحد إن شاء الله ديلا إدمو أوكي رير فيسبوك أوكي ما تسندين أصحاب رير فيسبوك فيسبوك هذا يو علشان يري أصحابي سيو لسي وذاك إن شاء الله ديلا إدمو أصحابته أوكي اوكي مركا ان كنا نقضوا يوتيوب كان ان كنا قنينا ان شاء الله دي لازم اوكي اوكي مركا اصحابي هذا دي سؤاله يا قبا يا سؤال قبا ما سؤالي وحن كنا نقضوا هرو ادي سو ويدينسن سؤال هرو اللي سو ويديها ان شاء الله دي لازم كنا نقضوا انا هذا مركا ان ليت مي تشيك اون ذس كم صابحين كان اوكي probably this one اوكي اذي زاحب خاليا قولي كوبني مو ما سنتين اوكي واحد سؤال هذا اللي كان هي وحكم اذا كانوا كله اوكي وحان كالا سعدا يوتيوب كا وحان كاغا مهد علينينا وقتك اد نسيسد ان فرصه الصباح هذا سدح سؤال ديو قف كان يسوي دي لو تريغا شهادة سكول هوسة ما لغو حريسان كرا هاو لغو حريسان كرا شهادة سكول هوسة لغو حريسان كرا تنكسي هوسة لغو ميدو انجلش لغو حريسان كرا شهادة والبو هذه ستيد معنى يكو سومين سا واد فان سوما هدي اد سكول ديغان شهادة لغار ربا لعلا هداد سكول ديغان ان وحكوب وحنا يبوس كيدا ان ماشا سمرك وحيك هالليسا ويل كان سوالا وسوي دينا وحيك هالليسا شروطها جرين كارلو تريغا جرين كارلو دي مركا لغا هدلا ايو اما معناه محلها اي شروطي سمحا كميدا اما محاد لغا ربا انا هي ستيد لبا ميدكود اما لبا دو دات هي ستان وقود لكن لبا عرين ميدكود وانا هي ستاد سالو كالي ميدك كوباد اما واحد كوباد لغا ربا وحاويان انا هي ستو هاي سكول سيرتيفيكيت اما شهادة دوكسيغا ساري لبا وحاويان لبا سنو قبرات شقا امركا لبا سنو قبرات شقا هاد هي ستو هاي سكول كواد كمار مكرتا حدي هاد هي ستو هاي سكول khibrada shaqooyinka ka maarmi kartaa labadooda isku markii inna ka marabto mid kamida ayaa laga rabaa waay fahantay Soomaa okay saddex wuxuu soo weydiiyay wiilkaani
maxaa ka jira in Soomaalida lagu daray wadamada aan loo ogoleyn in Mareykanka soo galaan madaxweyne Trump ayaa saxiixay marunba madaxweyne Trump wuu saxiixay Soomaalida waa laga xayiray laakiin madaxweyne Trump dadkii Mareykanka ayaa hadda asaga xayir rababa oo xilkii madaxweynenimo ayaaba kasii gabaabsii oo laga qaadi raba marka sidaas ugu okay waan kaaga jawaabay ayaan filayaa mise lagama ogola qalad sheegayaan ayay haystaan okay waxa kulliiba hadda qalad sheegaya oo shahaado ay ku fiirinayaan anigu internal procedure kooda lama socdo okay qofkan wuxuu soo weydiiyey waxa walaal waxaa jira wiil saaxiibkay ah oo helay lottery wax jawaab ah maayo insha Allah hadii la helmo iska sugo wax jawaab ah hadduusan helin wuu heli doonaa insha Allah hadii la helmo tallaabooyin ha qaado iska sugo kaliya lama rabaado isagoo dadaal ku daraya waa inuu dadaal ku daraa dadka la xiriira safaaradaha hadda wacaa waayo safaaraduhu hadda isbeddel weyn ayaa ku dhici doona hadii madaxweyne Donald Trump laga adkaado marka waa inaad ogaatiin oo la socotaan meeshaas okay okay walaal bila passport ma ku xareysan karaa walaal hadii aan passport qofkaanayto walaal sidoo ila hadlay markaan fiiriyo wuxuu joogaa aan maleynaa Soomaaliland Soomaaliland dad joogtood ku xareysan kartaa hadduutiina liima ogolaya dii kartaa passport Soomaaliland dad haysatana waad ku xareysan kartaa okay halkee leef kasoo gashaa meel walba Facebook aan ugu jiraa hadda YouTube kana waaba saxaabtaydu oo dhan ayaa joogta YouTube-ka YouTube-kayguna waxa weeyaan wuxuu heystaa isla magaca Facebook page marka Facebook page hadda iga daawanayso please imo halka okay walaal please okay anoo heysta passport-ka Soomaaliya sidee ku tagi karaa Canada adoo haysatid passport-ka Soomaaliya waxaad ku tagi kartaa siyaabo badan waxaad samaysan kartaa group 5 ka ayaad raadsan kartaa waxaad raadsan kartaa fiisooyinka shaqooyinka waxaad raadsan kartaa express entry waa badan yihiin dhammaantoodna waxaan uga hadlay YouTube channel-keena ayaan soo dhignay videos-kooda fadlan dhex dabaalo oo video wastaawo walaal hadii la doorto shahaadooyinkii oo dhan ma layga rabaa shahaadooyinkii dhan waa laga rabaa kuwa jaamacadda hadii aad ku xareysatay inaad shahaado haysato oo shahaado jaamacadeed haysato ama master ama bachelor iyo waxaad haysato waa laga rabaa waa inaad la timaadaa highest weliba tan ugu sarreysa waa inaad la timaadaa oo aad sheegatay okay walaal bila passport ayaana ma xareysan karaa taasu mar hore ayay ahayd su-aashaas waan ka jawaabay videogan ayaan gudbayaa ballan fiiriyo isagana okay passport-ka document meeqa warqad weeye loo baahan yahay supporting document-igu markii aad guuleysato DS-2-siga sii buuxisa kadib intii ay u kaa rabaan ayaad insha Allah hadii la helmo aad heli doontaa hadii la helmo okay aan su-aali dib ugu noqdo qof baa ila soo hadlay okay passport laan maxareysan karaa dadkii soo leeyihiin okay marka su-aalaha ayaan dul maray walaalkii qaaliya magacaygu waa iid le shire okay mar yare okay mar yare waxaan joogaa magaalada burco walaalkii aniga ma haysto passport laakiinse waxaan haystaa aqoonsi bisha casa passport laan ku xariiso Soomaaliland waa ogahay Soomaaliland qofka joogo passport wuu ku adkaanaya waa sax okay walaalkii qaaliya waxaan okay asxaabey insha Allah hadii la fiidiyoogu waqtigiisa ayaa dheeraaday iga raali ahaada waan kasii bixi doonaa insha Allah hadii la admo laakiin waan isla joognaa meel idinkama jiro please and please hala la garay fiidiyooga yaa la garay horta aan aragno hala la garayo hana la sheer garayo insha Allah hadii la admo idinkoo mahadsan reer Facebook reer YouTube insha Allah hadii la admo hala sii wadaaga asxaabta si fursada uga faa'iideystaan su'aalaha ayaa meeshaan liig soo weydiiyayaan saaxiib anoo xamar ayaan ku apply garaystay anigaba xamar ayaan ku ablay garastay markii aan imaanay xamar aanu jooga ayaan ablay garastay marka xamar iyo cuqdad kugu noqon ama hargeysaysan cuqdad kugu noqon ama Soomaaliyeysan cuqdad kugu noqon adoo Soomaali joogto iyo adoo hargeysa joogto iyo adiga oo joogta meel walba aad joogto tuulada ugu hooseeda hadii aad joogto ee Soomaaliya meel walba aad ka ablay garaysan kartaa waa difaac Soomaa waxna kuma dhibayso okay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal one saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa dadka hadda xareysanaya lawyer miyay u baahan yihiin dadka hadda xareysanaya lawyer uma baahna laakiin xitaa dadkii hore ugu soo baxay hadii processkeedu smooth ugu dhamaado wax saxa oo caadi ugu dhamaado xitaa lawyer uma baahna laakiin lawyer waxaad u baahanaysaa hadii wax kaa qaldoomaan ama wixii wax kugu adkaadaan ayaad lawyer u baahanaysaa waa difaac Soomaa marka lawyerku isaga baahan maahane
وأني شرتا إن سببك وباهنس وادي فانت سومها أوكي وما باهنس مركا لبش لبو سؤال لبعض شهادة ديب كهستو قسم ميا شهادة إن ديبا كه نو نو قسم ماها شهادة إن ديبا كيستيد قسم ماها وعادي لكن فرصة ده يجي سرو قاديسا خبرة ما قو محل لقى جرنايا قبض شغل محل لقو جرنايا خبرة الشقو وراقة يتكسو قريسا إمبلاير كاجي أما خوف كادو شقيني سي أيا كوسو قرايا لا بس أنا نادو شقيني سي أما كبدا أوكي صاحب أنا حمر جو أوكي خوف كان حمر جو ولا السؤال صبع دور الشدة هدا بليز جواب دور الشدة وتك مريكن كا ولي لقمان رواقن لكن ساداش انتو ده بدن ان وحيلا ده هاي بچو بيدن انو سو بيحتون هاي اللي ده ان تسالو كلا وحالا قرر بايان ده ني ان الالكترال كوليج كدد كما دحوينا دورتو وشم بقول صدني سيديد ايان ده نسو ما صد شم بقول صدني سيديد مركي ايهين وهدي لبا ادو قيبسو بربرنا حتى نقضانو لبا او قيبسو حين نقول هايين ان لبا بقول لحدن يسقال ان لبا بقول لحدن يسقال ان شو بيرن اللي هادو حكوكو ليستي ان لباب بقول لحدن يعفر مركا لباب بقول يتطبعات محاول لمن اللي عدديري ايا لوكا لقو ليستاي وحاول لمن لحد بس قبل وحو سيدو كالهو قامنا ايا لحدا مركا لحدا سدي لو قدر وو قو ليستي وهو قامنا ايا إلا ما انتي بلابطي وهو قامنا ايا هو قانك أساق ايا هستو قبل كاللي رادو نفاذا اينا داركتين ان كلموغي نفاذا هدي لغو لواقو اللي رادو شو بيرن ايا قو ليستي that's it that's the end of the that's the end of it wa markaas kadib in muranka ma jiri doono insha Allah dilaan okay xugal 2020 qibrad shaqo waxa lagu aqoonsanaya maxaa lagu aqoonsanaya qofka saas u weydiyay su'aashaasi hadan select noqdo rajo intee leeg ayaan leeyahay rajada ilaahay ku haay horta aan waadum ku dhiga rajin saaya leedahay rajo malihid rajo qof walba ya calafkiisa waay markii waxaan wal baqtiyana nasiib ayay ahaayeen baqtiyana nasiibna ee haddii waad ogtahay sidoo calaashan ama rajidaad intee la karto ama waxay noqon karto marka nasiibkaaga ilaahay calafka kugu daro ay ku xirantay okay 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 walaalaha qaaliga ah balan facebook fiiri iyo facebook cidna su'aaliga ma soo weydiinaynin laakiin I'm gonna check on them okay one of khafa ku comment kray خضر عبدي وحوري صاحب السلام عليكم سلام هاي غال غالية عن إم بدن وحكبرتي الله هكو حفظه هذا يعني وفر حسن عينا دو حكبرتي أما هاي رادان أما هبضنا هذاني السلام عليكم ولا لونك سلامي ولا الوحان هستا الشهادة توبيانا لكن وحان كب حسدي إنا نتوغو سوماليا هدي ويسو بحو قف أنا نقرأ الشهادوين هدو يسو بحو يا داس ما مارر إس أوكي وعليكم سلام ولا ليه فيسبوك سود وهذا إن شاء الله دي لازم سي فيديو جا سي معناه محل شير كرا إن شاء الله دي لازم وأصحاب تلسي وذاك إيه شهادة هذا واتشيجن كرتا لما لها ولكن محمد سليمان شهادة واتشيجن كرتا أميتو بيانا تو أما ملك لها تو حبرشدو مركز تو مهم برنامج كان أوكي أوكي مركا فيسبوك وحبك معها سجى قف ديو كجرو وحوي دينا وانو كجواب إن شاء الله دي لأنه سحبتي ديو حنكون نكون عيا عن كجري النغلة أوكي أوكي خبرت هاد الشقة محل جوا خون سنة يا واش جوا خبرت شقة جوا خون سنة صاحب وحان قلت ده لشده مجال ده مر لبعض وان صحي واحد يبقى مية واحد يبقى ملا عديات صحي وما شاء الله أوكي شركة أيان وشقيا وحيسيان شهادة الشرف من فعيسة ها وكشقين أو طبعاً سنة أيان وشقيين هي هذه طبعاً سنة كشيان شهادة وتجيني سهل أوكي صحبتي القالقة إن شاء الله ودي لاد محنزين رجينا يا صحبتي هذا فيسبوك صحبتي هذا يوتيوب كا and channel كا يبيج كا إن طبعاً إن شاء الله ودي لاد ما هو حان ربعينات سيكلك عسان واد هجاج سان and أصحابي أود فيديوز كلا جريسان إن شاء الله دي لان موائنا ومركلة إيو أبدي دينا إنسوسية يوحي فرصدها وصوبحة ومدحوينا عما كصوبحة ملكة لكصوبحة إن شاء الله دي لان موحي إن إنفرميشن إيوها اللي إنا إن لسو وداغو أذين كانوا حالين كربا إن شاء الله ودي لان منا دوحي
ان شقدي ناد قبستان فيديو سيشر غريسان لايف سيشر غريسان صحابت اللي سيو داكتان خير بدان ايان كي يتقى يا صحابي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.